السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ملك استو جوجتان واحد كسو دواتان ورك عربسي نيوز قدبداد وركيغا خليغان اد كو داون دونتان وها كاميدا 13 مهاجرين اوميد كود لاغي هلي خيبها دلك تونسيا بارلمانكا دلك باكستان وها خيلغي كا قاد رئيس الوزراء دلكاسي عمران خان سياسي عبد الله الدرا ولو كاميدا سياسيين تا واوين سوماليلان ايا سي وينو نقديه لعقتا dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay masiibadii dabka suuqa waheen wasaaradda amniga ee dalkaasi Soomaaliyana waxay amartay in danjire madeera uu san dalkaasi cagiisa soo dhigan karin dawadayaalkuasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaro warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan laakiin inta ka horeysa u diyaar garowba qadarade kabulshada ah ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay wadanka gudahiisana diyaar kugu ah hello guard warshada Border Meals oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu u jaban yahay hello guard Border Meals duuleedka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarso aqalka hoose ee baarlamaanka Pakistan ayaa xalay xilkii ka xayuubiyay ra'iisul wasaare Imran Khan kadib markii ay soo gabagabeeyeen ismariwa waqti ku dhawaad 14 saacadood kadibna ay qaadayeen codka kalsoonida afayeenka aqalka hoose ayaa saadiq ayaa sheegay xisbiyada mucaaradka ay 147 cod ka heleen 324 xubin ee golaha taasoo ka badan codadkii ay doonayeen in ay xilka uga qaadaan ra'iisul wasaaraha caaridka iyo qaar ka mid ah xubnaha isbaheysigiisa ayaa ku eedeeyay Khan inuu ku fashilmay dhaqaalaha sii liicay ee Pakistan iyo in uu ka dhabayn waayay ballanqaadyadii uu sameeyay intii uu socday ololihii isaga lagu soo doortay Imran Khan oo 96 jir ayaa xukumayay Pakistan muddo ka badan 3 sano waxaana lagu wadaa in baarlamaanku isniinta berri ah soo doorto ra'iisul wasaare cusub Pakistan ayaa ah dal ku hubaysan nuclear waxaana shacabkiisa ay ka kooban yihiin 220 milyan oo ruux. Mas-uuliyiinta waddanka Tunisia ayaa sabtidii soo saaray meydadka 13 taariibayaal ah oo ku jiraan 6 haween ah iyo 6 caruur ah kadib markii dooyihii ay la socdeen ay la degtay iyagoo isku dayaya inay u gudbaan badda halista ah ee Talyaaniga. Muhaajiriintan ayaa dhammaantood ka yimid wadamada saxaaraha ka hooseeya waxaana ay la socdeen laba dooniyood sida uu sheegay Muarad Turk afayeenka maxkamad ku taala magaalada Safax ee ku taala badda Mediterranean-ka sababta bixiyaasha ayaa 700 muhaajiriin ka soo saaray biyaha jimcihii iyo sabtidii laakiin 19 kale ayaa wali aan loogeyn meel ay ku sugan yihiin sida Turk uu sheegay AFP Tunisia iyo dalka ay dariska yihiin ee Liibiya ayaa ah meelaha muhiimka ah ee ay ka dhoofaan muhaajiriinta doonaysa inay gaadhaan xeebaha Yurub kuwaas oo inta badan raaca maraakiibta aan u qalmin socdaalka badda ayaa daqramada midoobay ee u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa u sheegtay in ku dhawaad 1300 muhaajiriin ah ay ku qaraaqmeen bartamaha Mediterranean-ka sanadkii 2022-ka taasoo ka dhigtay marinka ugu dhimashada badan ee taariikhda ururka caalamiga ee socdaalka ayaa ku qiyaasay in ka badan 18,000 oo muhaajiriin ah ay dhinteen ama la waayay iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan tan iyo sanadkii 2014-kii. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa fartay hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya inay ka laabato waraaqaha dalku jooga kuna wargelisa danjira Faransiiska Madeira dib dambana looma siin karo.
waraaqaha dalkugalka sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga warqadan amarka ah oo uu ku saxiixan yahay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale lagu faray agaasimaha hay'adda socdaalka inuu ku wargeliyo dhammaan dhinacyada ay khusayso in dalkaasi aan la keeni karin danjira Madeira iyadoo loo cuskaday amarkan go'aankii Khamiistii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo lagu sheegay in danjira Madeira loo aqoonsaday qof aan laga rabin Soomaaliya sidoo kale wasaaradda amniga ayaa fartay dhammaan hay'adaha amniga in uusan danjira Madeira dalka soo gali karin maadaama uu yahay qof aan laga rabin dalkaasi dhanka kale wasiirka amniga ayaa warqadan ku sheegay in dawladdu ay si ku meel gaar ah u xidhay dhammaan howlihii terminaalka ilaa amar dambe go'aankan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya saacado kadib markii guddoomiyaha guddiga midowga Afrika Muuse Faiq Maxamed uu qoraal uu soo saaray kaga hor yimid go'aanka uu dhowaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo saaray maqaamka wakiilka gaarka ee midowga Afrika ee Soomaaliya danjire Francisca Madeira guddoomiyaha ayaa soo dhaweeyay qaraarka uu madaxweyne farmaajo kaga hor yimid inuu dalka laga cayiriyo danjira Madeira uuna ku sheegay inuu sii wadayo wada shaqaynta danjira Muuse Faiq ayaa qoraalkiisa ku sheegay in uu kalsooni buuxda ku qabo danjira Francisca Madeira. Cabdullaahi Iimaan Darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeed ka horseed isla markaana ka mid ahaa mujaahidiintii ururka YASNAM, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay lacagta dowladda xamar ay soo gaadhsiisay suuqa Waheen. Guddoomiye Darawal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa laga xumaado ku tilmaamay in farmaajada lacag ka timaada Soomaaliya ay timaada Hargeysa. Hadalka Mujaahid Darawal ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Soomaaliya lacag ka badan 12 milyan oo dollar ay soo gaadhisay Hargeysa. Maanta iyadoo suuq kaliya naga gubtay in xamar madaxtooyadeena habeen hore looga mahadnaqo looga ciyaaro sacabka loo tumo anigu aad iyo aad bay nusqaan noogu tahay baan qabaa aad iyo aad sababta waxa weeye war diwaan baahanay looma baahla cuno nimankani miyaan ahayn nimankii 30 sano aynu dadkee dhowr iyo 30 sano aynu dadkeenna u sheegaynay inaynu ka socon laano qadiyadeenni ka gaari laana oo meel walba inoo taageen miyaan ahayn farmaasi miyaanu ahayn kii 40 sano ee dheeraad ku joogay aan wax kala qaban Soomaaliland sidoo carqaladeyn la oo dadkeena aynu maalin walba u sheegin dameyro lacag oo leenoo keenaynu ayaynu isku bedelaynaa oo aynu wada keenay iyo qadiyadeennii iyo shalay baa Maraykan laga yimi oo partnership leenoo sameeyey oo biil maanta dee proceskii ku jiro golayaasha soo maraya laynoo sameeyey in toos leenoo la xidhiiro dee haddaynu lacag yaroo 3 sano layna siin waayo 3 sano inaga taallay haddii daadir wax laynar doonayo 3 sano lana siin la taasina waxay muujinaysaaba in markii hore oo meesha layska dhuuqayay in markii horeba meesha layska dhuuqayay bay maraysaa ee markan dambon 2021 tan laysku qabto la joojiyey tiina farsamo yaroo lagu soo saaro la helay ayuu ma noqonaysa oo dadka la khiyaameynayay dowladdii federaalka milyan inoo soo dirtay inay ceeb dalku tabaan qabaan inay ceeb ku tabaan qabaan in laga qaatana ma ahayn waxaan arkay wasiirka hadlayo leh waxaa la yiraahdaa qoladii ugu fuudii iyo reer Yurub ay timan ku leh tabaan qaadanna kuwa dambanayaan lana soo marin waa qaatay tan maxaa lagu soo marin waxa lagu soo marinaya shalay baa wafti oo hawl qiimal oo partnership leenoo sameeyey oo dad si fiican u soo dhaweeyey oo ay ku jirtay in toos loola xidhiiro USAID iyo weel baan kuba toos loola xidhiidha maxay markaa maanta u qaadanaya inaynu meeshii kasta laynoo soo mariya ka qaadan karay ayay u qaadanaya anu arrinkaa waxaan u arkaa inay nusqaan u ahayd manay ahayd madaxtooyadeenna in laga amaano farmaajo kale oo meel walba kaga faanaya gidaar walba oon ka soo xidhay siiqii qubtay waxyaaba badan baad moodaa weli in mugdi ku jiro aniga aragtideeda sababta waxa weeye ilaa hadda wax koos kareeyey guddina looma saarin cid ku maqanna looma sheegin dadka waxaana dee waa qasab in la ogaado waxa dhibaatada intaa leegee baaxadda leeg waxa koos kareeyey in la ogaado waa muhiim weye dadku u baahan yihiin in loo sheego waa laga sugayaa dowladda iyo ciddii shaqo kulaba talabaad waxa weeye dad badan baa wax ku
xooluhu ay ku kacaan oo shalay waxaysto aan maanta waxaysan waxaan moodaa dad badan oo meesha dhex yaacaya inay ka siyaasadeynayaan oo ay ka dhigayaan in dowladdii cid kale isku haysato arrimahaasoo dhanna dadka dhibaata ay ku tahay wuxuu tiraa laga yaabaa inay isleeyihiin laakiin waa dhibaysaan oo wixii ay heli lahaayeen iyo dariiqay u soo mari lahaayeen ayaa laga carqaladeynayaa anu taana waxaan qabaa oo raggan dhex yaacay uu ka joojiya ka daaya siyaasadda daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay cilitabinteena wareed intaynu warkan warkiga kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu